السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديع شقي مهبنا جمعة ونكسن سدو كلا تكلن تونا سنكون سود ودا برنامج كأنه كل ودا عن الشيكو يكون قدم بأرمها سبورتس كا فضلا دا ودا دي عتي صاحب نوع عصب جنال كيس سبسكرايب صار لايك إشاري كومنت كامرنا وحمر كوات كوب لعبة دا وديع شقي مهبنا كوحد بروسي دورت ما نحال كوحية سو كلا تنا معمول كنادي وحي الشاعة كقادن إني أوبان يلعق جارة بقول مليون أيورا مركو حلعرات كان صو إدلاده أقاسمها عيارها كوحد بروسي ودورت ما ماشر الصالح وحقيجي كوحد قصب أن يكون عيار تودي ومهم سنة إسكي إبيان كواسو العقافي عن يكويلي كران سادرت وحاموق دورت من حقاقة نوصو فوالي حالا إيسان جو كليا مدير الدونان صدو كالتان عيار تودي كرد دوانا إيبين دونان وأي قيب كي محمد وداودي صدق كلا إيران كلو مع جوليان براندد إيه حدقة كلا تصدق عن كوحدة عن سكوفر دامس بروسي دورتمان وهي عبسك قوانين ويان توب فور كما أفرت وصل بونسليغا جرمالكا هدي يوايب جامل ستيك تتبات كان دمان كوحدة مان سيتي إكرية تنادقة مرع الله كوصو دعي دونان حل عالات كانو حيالو كل من دونان قسارة غارة بقول مليون أو يورا سادرت كوحدة سيجنال دونا باكو عيار سي سكوفر داميان حل عالات كان دمان لابكون لاتني كو لابكون لاتني لابو waxay u baahan qasna doonay soo galiyaan 100 milyan oo euro waxayna ka taqaluso dalna ciyaartoy farabadan shabakada caanka sport bill waxa la leeyahay kooxda Borussia Dortmund mowqifkooda adka ku aadan inay ku doonayso 180 milyan oo euro ninka lagu magacaabo haran waa macquul hoos inay kaga soo dhacaan dalbadan 100 milyan oo euro sidoo kale tan Sanjo kuma dalban karaan 100 milyan oo euro waxay u badan tahay 60 milyan ilaa 80 milyan oo euro inta u dhaxeeso si kastaba ay ahaato kooxda Dortmund isbeddel xoogan ka dhici doona ciyaartoy farabadan kooxdan waa laga dili doonaa taa dirta waxa la macaanin xagaagan la wareegi doona Marco Rose oo kasoo tagay kooxda Borussia Mönchengladbach wuxuu iimaan doona kooxda Borussia Dortmund oo isbeddel xoogan lagu sameeynaayo daruuftana u dheereysa marka Dortmund oo balnaadi dhaqaale ahayd oo ciyaartoy inta kaanta iska dir jirtay laakiin hadda xaalka ku xun oo lacag degdeg kaasho u baahanto 100 milyan oo euro gaareeso taasana ku qasbaysa ciyaartoyda muhiimka naadiga inay iska fasaxaan inaa kala daawadayaash qanbad akhbaraad kale ku badda cagta jir waxa qaybka macallim Rushi Pochettino wuxuu qalbiga u qabojiyay taageerayaasha kooxda Paris Saint-Germain macallinkan wuxuu sheegay in Mbembe inuu san kooxda ka tagayn sidoo kale wuxuu leeyahay ilaa tan jirkan wuxuu diyaar u yahay contract cusub qalinkiina ku duugo hadalka macallim Pochettino kasoo yeeray wuxuu bilcags ku yahay warbaahinta Spanish ka ugu horeysa shabakada Marca 24 saac ka hor ciwaanada ay daabaceen ku aadanay in Kylian Mbembe ka diiday Paris Saint-Germain qandaraas kordhin ciyaariyankan uu dalbado toos in loo iibiyo xagaaga nagu soo foolay laakiin wuxuu leeyahay Pochettino waxaan wada hadalnay agaasimina Nardo xun iyo xaqiiqay in Mbembe dhawaanana qalin ku duugo doona 5 sano contract ah kooxdan uu sii joogi doona sanado badan sidoo kale tan wuxuu leeyahay macallin Pochettino Neymar Junior kaliya kooxda ma sii joogi doona sanado badan ee wuxuu leeyahay dabcan project-ka Paris ka socda waxa qaybka in Mbembe iyo Neymar kooxdan sii joogan oo macallinkan wuxuu leeyahay inta aniga kooxda hoggaaminay xidig muhiim ah Paris Saint-Germain kama tagi doono ee wuxuu leeyahay xidiga muhiim ayaa lagu soo kordhin doona marka Pochettino waxa ka go'an mowqifkiisa inuu Mbembe celiyo sidoo kale tan maamulkan wala garab taagan yihiin sida haatan shabakada caanka la kuiba ee daabaceyso inaa kala daawadayaashna bad akhbaraad ku bad cagta waxa qayb ka ah Daniele De Rossi legendiga kuwan xulka Italy kooxda Roma waan ka xunnay waxa ku dhacay COVID-19 intaas kuma eka xaalad ahaan aad u liita waxaana la dhigay isbitaal sida haatan ay shaaciyeen xilal kubadda cagta Talyaaniga De Rossi haatan wuxuu ka mid yahay staffka ama shaqaalaha la shaqeeyay macallin Mancini ee xulka Talyaaniga ka shaqeeyay waliba gaar ahaan wuxuu ka mid yahay gudiga farsamada la og yahay xulka Talyaaniga inuu COVID-19 ka dhex dilaacay dhawaan markay sareeb koobka adduunka ciyaarayeen oo shan qof oo ka mid ah staffka la shaqeeyay macallin Mancini coronavirus oo ku dhacay kadibna waxay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah ciyaartoyda xulka Talyaaniga ugu caansan Leonardo Bonucci, Marco Verratti, Federico Brandesti, Alessandro Florenzi xiddiga kale to haddana dabcan COVID-19 wuxuu ku soo baxay Daniele De Rossi oo staffka Talyaaniga ka mid ah xaalad ahaan aad u liito isbitaal la dhigay waxaan urjeenaa De Rossi ka washa degdeg ah maadaama uu ka mid ah gudiga farsamada ee macallin Mancini la shaqeeyay xulka Talyaaniga waqti fiican ay ku jiraan inaa kala akhbaraad kale kubada cagta soo qaadan karno waxa qaybka Marcos Rojo oo haatan u ciyaara kooxda Boca Juniors wuxuu sheegay inuu la soo xiriiray Edison Cavani oo Man United u ciyaaro wuxuuna ku qalqaarinayaa xil ciyaareedka markuu soo ilaado in Cavani isaga soo tago Grand Old Trafford Manchester United u imaado kan waa sidoo kale afar jir Uruguayan wuxuuna dabcan ka mid yahay wararyahanada caalamka ugu tahay wanaagsan laakiin wuxuu la qabsan lahayay nolosha gudaha Ingiriiska saadartay Marcos Rojo wuxuu kalsooni ku qabaa lagu magacaabo Cavani inuu dooran doono kooxda Boca Juniors markuu xil ciyaareedkan soo ilaado inaa kala macallin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka hadlay mustaqbalka ciyaarada Cavani wuxuu sheegay inuu jecel yahay ciyaarahan kooxdan la sii joogo United diyaar u tahay hal sano contract ah laakiin wuxuu yiraahday Cavani uu aamusan yahay mana naqaan ayuu ka dhawaaqay macallinka Norwegianka ee talaabada uu qaadi doono weeraryahankan sidoo kale tan shabakada caanka ee Express waxay leedahay ciyaarahan waxaa laga yaabaa inuu isaga tago kooxda Man United markuu xil ciyaareedkan soo ilaado maadaama laba sano contract ah ee uu soo bandhigtay kooxda Boca Juniors daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraad kulkulle kubadda cagta waxaa qayb ka ah shabakada caanka Sport haatan waxay soo daabaceysaa in qaar kamid ciyaartoyda kooxda Barcelona gabi ahaanba kasoo horjeesteen Gini Wijnaldum Liverpool u ciyaaro iyo Memphis Depay
olympic lyon uu ciyaaro in dabcan kooxda barcelona la keenay maadaama labada ciyaartoy si bilaash ay ku iiman karaan taa badalkeeda ciyaartoyda barcelona badankood waxay dalbanayaan in kooxda la keenay neymar junior oo waqti fiican ku qaadanaya kooxda paris saint germain shabakada sport waxay leedahay macalin kuman rabitaankiisa waxay tahay wijnaldum iyo memphis depay kooxda si bilaash lagu keeno laakiin ciyaartoyda kooxda kasoo horjeesteen badankooda inkastoo dabcan shabakada sport aysan banaanka soo dhigin ciyaartoydaas haddana dabcan waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxda barcelona inay diyaar u yihiin in gacmo furan ay ku soo dhaweeyaan neymar junior halkii dabcan kooxda lagu soo kordhin lahay wijnaldum iyo depay oo u arkaan ciyaartoy dhexdhexaad in iska yihiin oo aan dabcan kooxda awooddeeda sare u qaadi karin marka aragtideena ka dhiibta ciyaartoyda barcelona oo diidan in wijnaldum iyo depay ay imaadaan garoon camp nou xilli ciyaareedkan ugu soo foolle dhinaca kale akhbaar cusub ayaa kasoo baxday xaaladda caafimaad ninka lagu magacaabo virgil van dijk ciyaaryahanka hollandiiska wuxuu sheegay dhowaan garoomada inuu kusoo laaban doono rajo fiican uu ka qabay intuu xilli ciyaareedkan soo idlaanay inuu kasoo muuqday garoomada laakiin van dijk wuxuu leeyahay hadda kadib ma heli doonin damaanad qaad ku aadan inaan shaxda kuwaad liverpool kusoo laaban doono 29 jirkan wuxuu leeyay waxaan u baahanay soo kabasho dheer sidoo kalena wuxuu leeyay waxaan u baahanay booskaygana u dagaalamo ciyaaryahankan wuxuu leeyay waxaan xiise gaar u qabaa tababarka guud ee kooxda liverpoolna kusoo laabto kadibna aan dagaal galo sidii aan booskayga ku heli lahay van dijk wuxuu leeyay tan iyo bishii october kubadda maanan ciyaarin sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyay damaanad qaad uma heli doono inaan hore kooxdi u caawin jiray inay ka dhigantahay si toosan aan shaxda kuwaad usoo geli doono waxaan u baahanay u ka dhawaajiyay laqabsi waxaan u baahanay u ka dhawaajiyay dagaal cusub inaan galo sidoo kale tan kaalinteyda aan qaato ugu dambeyntii inaan ku qanciyay macalin klopp iyo dhammaan ciyaartoyda kale kooxda inaan u qalmo kusoo laabashada gudaha garoomada marka ciyaaryahanka hollandiiska haatan wuxuu iska dejiyay culayska oo wuxuu leeyay van dijk hore ma ihi sababtu wuxuu leeyay nin dabcan october ugu dambeys kubadda cagta inuu ciyaaro qof damaanad qaad u siin kara malahan si toos shaxda kuwaad inuu usoo galo waana dabcan arrin jirto ciyaaryahanka muddo dheer garoomada ka maqan yahay wuxuu u baahan yahay soo kabasho dheer inkastoo dabcan xiriir kubadda cagta horan ee sheegeen in van dijk ay ku dari doonaan liiska ciyaartoyda xulka horan u mateli doona koobka qaramada yurub ee dabcan bisha juun bilaaban doono inkastoo dabcan kooxda liverpool iyo tababarahooda klopp ay taasi kasoo horjeesteen daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraad kale kubadda cagta ka jira waxaa qaybka soo qaadan karnaa ninkii paulo dybala waxaa la sheegay dhankaasi paris saint germain ayuu aadi doonaa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada sida haatan shabakada la istaanba ay daabaceyso taa beddelkeeda paris saint germain yuve waxay ku wareejinayaan mauri icardi labadan ciyaartoy argentineska waxaa la sheegay ma qanacsano oo dybala yuve kuma qanacsano wuxuuna diyaar u yahay inuu caasimada faransiiska aada soo kalena uu ka hoos shaqeeya macalin murushi bojetino sidoo kale tan icardi qowskiisana waxaa u xiiseen nolol ahaan gudaha talyaan inay kusoo laabtaan yuventusna diyaar u yihiin dalabkooda inay ka faa'iidaystaan sidoo kale shabakada la istaanba waxay leedahay labadan ciyaartoy toosaa la isku dhaafsan doonaa ee wax kaasha kuma jiri doon dhilkan ama heshiiskan saa darteed waxaa leeyay waxaa macquul xilli ciyaareedka markuu soo idlaado heshiiskan toosana u hirgalo oo dabcan icardi dib ugu soo laabta italian sarada isagoo hore ugu ciyaari jiray kooxda inter milan hogaamiin uu ahaan jiray la joyan waxay u noqon doontaa nolol cusub haddii uu faranji liigwan tago dhinaca kale isla akhbaaraadka yuventus waxaa qaybkee naadigan waxay u baahan tahay xagaaga nagu soo foolle inay 100 milyan oo yura faa'iido qasnadeeda soo gasho haddii kale khasaare lixaad la kulmi doontaa yuve waxaa laleeyahay dabcan haatan tale way ku caddahay xilli ciyaareedkan waxay u badan tahay kooxdan inay dabcan bixi doonaan iyagoo faramaran markii laga cabir qaatay italian sareada inaysan difaacan karin sidoo kalena jamins liga laga reebay hadda waxaa u haray kooba italiya oo keliya sidaa darteed shabaka tuti sportive waxay daabacaysaa marwad duqda waxaa qasab ku ciyaartoy fara badan oo kooxda ku sugan inay iska iibiso si dabcan lacagahaas ay ka hesho kadib qasnadeeda ugu dheeli jirta marka yuventus culays xoogganaa saaran sida haatan shaaca laga qaaday xagaagana waxaa leeyahay dabcan qorshayaasha ay leedahay uma suurtageli karaan haddii dabcan kooxdan khasaare xoogan ila kulanto sida haatan muuqato dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta waxaa qaybkee macalin sidaan wuxuu ku dhawaaqay liiska ciyaartoyda kala hortegi doona el clasicada kulanka barcelona ee sabdiga lagu balansiyan lagu ciyaari doono stadio alvarado de stefano haatan madrid ku ciyaarto akhbaarta ugu weyn waxaa noqotay eden hazard oo mar kale liiska laga saaray kadib markii macalin sidaan uu sheegay ciyaarankan weli 100% inuusan soo kabanin marka hazard waxay ka dhigantay labada kulan ee ugu dambeysa muhiimka madrid kama soo muuqan karo kulankii ugu dambeeyay liverpoolna ma uusan kasoo muuqanin el clasicana haatan qayb kama noqon doono sida sidaan uu ku dhawaaqay el clasicadan waxaa hogaamin doonaan karim benzema vinicius junior oo waqti fiican ku jiraan sidoo kaletana cruz iyo casemiro mudrij qadka dhexe dabcan ayaga hogaamin doonaan si lamida dabcan daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu wadaa ciyaartoyda kale eder militao najo inay buuxin doonaan boosaska ay banayaan rafael faran oo ku dhacay covid-19 iyo sidoo kale sergi ramos oo dhaawac ku maqan marka sidaan wuxuu doonayaa ciyaartoydii dabcan uu ku garaaca kooxda liverpool inuu kala hortago naadiga barcelona oo haatan kaalinta labaad kala sareynta la liga spain ku jirto laba dhibcood ka sareysa kooxda real madrid sidoo kale tan marka la fiiriyo madrid hogaanka 3 dhibcood waxaa kaga heyso dariskooda atletico madrid kulankana dabcan madrid waxaa waajib ku ah inay guuleystaan si ay dabcan qayb kaga sii ahaadaan loolanka horyaalka spain oo haatan 9 kulan ka harsan guud ahaanna barnaamijka aynu kula wadaa akhbaaraadka ugu dambeeya arrimaha sportska intaasaan kusoo idlaynana fadna firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkiga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.